shirkani ayaa socday muddo 2 maalmood ah waxana diirada lagu saaray sidii iskaashiga dhinaca tamarta u dhixmari lahaa qaarada Afrika iyo Shiinaha muddadii uu shirkaasi socday waxa lagu soo bandhigay fursadaha dhihin ee yaala qaarada Afrika ee u baahan maalgelin shisheeye dhinaca Soomaaliland waxa uu qayb galay shirkaasi safiirka Soomaaliland iyo saraakiisha sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Shiinaha ayaa taageera awoodda Afrika ee dhismaha tamarta waxayna siinayaan tababaro khibrad u leh shaqaalaha hay'adaha maamula macadka cilmi baarista iyo shirkadaha muhiimka ah si loo hagaajiyo kartida Afrika ee horumarinta iyo maamulida nidaamyada tamarta Afrika muddadii uu shirkaasi socday ayaa safaaradda Soomaaliland dalka Shiinaha ku soo bandhigtay warbixin la xiriirta kaalinta ay Soomaaliland ay ka qaadan karto iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee dhinaca maalgelinta waxayna tilmaameenay Soomaaliland leedahay khayraad dhin oo dhinaca macdanta xoolaha kalluumeysiga dalxiiska beeraha warshadaha kuwaas oo fursado u ah dhinaca shaqo abuurka dalka ee keeni kara kor u kaca dhaqaalaha Soomaaliland waxaana ku taala juquraafi ahaan meel ku wanaagsan ka faa'iideysi maalgelinta Shiinaha shirkani ayaa waxa ka soo qayb galay 25 safaaradood oo ka kala socda qaarada Afrika oo ay Soomaaliland ku jirto ku xigeenka duqa caasimadda dalka Shiinaha Beijing iyo dananayaal dhinaca maalgashiga Shiinaha iyo Afrika waxay xoojin doonaan wada hadalada siyaasadeed iyo isweydaarsiga farsamada ee ku saabsan tamarta iyo ilaha dhaqaalaha isku dabaridka istaraatiijiyadaha tamarta iyo khayraadka kale sameynta cilmi baaris wadajir ah oo sameeya qorshayaasha horumarineed ee tamarta ee la shaqeynaya xaaladaha deegaanadaasi labada dhinac waxay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo isku dhisi lahaa xarunta iskaashiga sidaal ee Shiinaha iyo Afrika si loo sii horumariyo isweydaarsiga tamarta iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha waxa ka dhaxeeya iskaashi dhaqaale oo sii xoogaysanaya sanadihii ugu dambeeyay qoraalkan oo ka soo baxay waxda iskaarsiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.